dowladda hoose magaalada Hargeysa oo caasimadii waddanka iyo magaalada ugu weyn ee dalkaba waan filayo in waajib dheeraad ah saaray waan isku soo dhaweynaya shirkii inaga horeeyay weynagii habkii ku soo qaadanay maxaan idhaahdayay isku xirka maantana waxaad qaadanaysaan waxaynu ka eegaynaa environmental dimension of SDGs abdiyo way ka hadlaynayaa simuwa yoolasha waare horumarka horta mid kasto kamid yoolasha deegaanka uu saameeyo deegaanka waa noloshay waa qodob kasta uu soo galay laakiin kuwa tooska uu soo galay waa ka cabdi iyo ayaga simuwa sharxeen wuxuu maranu idinku adkeynayaa waa waxa imika noloshayni maalin walba saameynaya wax maaha sheeko una wax maalin walba marka halka wasaaradda horteeda tagto ayaa dareemaysaa dhibaatada isbedelka cimiladu ay nagu leedahay waxa dareemaysaa roobkii oo imika daayima 2 cisho ka hor magaaladeeniyo haddana dhasa ayaa dareemaysaa waxa dareemaysaa waqtiyo aynu cimiladeenu qabow ahaan jirtay ama hawo macaan oo kulayl dareemaysaa hadda waa magaalooyinkeena qabowba waxa dareemaysaa meelaha waddankeena oo roob ka dii jirin ama baraf baan arag oo leeyahay baraf baa ka daayay marka waa wax maalin walba aynu aragno idinka haddaba shaqaalahan ama madaxdiina halkan lagu soo ururiyay rag iyo hablaba asharadan fahanku waxa idin dheer iyadana meesha ku jirto sidee dowladda hoose ilaa waa magaaladii baynu doonaynaa inaynu isbedelka cimilada la jaan qaadno isbedelka cimilada laba arrimood oo ugu muhiimsan waa la qabsiga iyo sidee dhibaatooyinkiisii loo yareyn karo ama laga hortagi karo tii la qabsiguna qorshe inooga baahantii iyo barnaamijyo la jaan qaadaya in la noolaado tan yareeyntana ama dhibaatooyinka dadadka ugu yaro waata Flores badan baynu magaalada helaa qorshe inooga baahantay marka waaxdii waan filayaa disaster risk prevention ku team bay inoo gala jooga magaalada Hargeysa waxay aad bay u shaqeysaa runtii waxyaabaha ugu yar ee dowladda hoose shaqaalaheedu ama madaxdu wacyigelin ku sameyn karaan way hadaba waxyaabaha ugu yar waxa kamid roobku markuu doo يعني نظافة كاملة حافظيه إنه قشم بيك وصوت راعين روكي وخطر وين بيها نوي سعونيان عيالها كانت ضحية كلهم أيوبا لجوا ضش أيكون عيان وأنا هلكو بيدون هدو بيها ينقص قاعدة لبعض هذا سي دولة وشغل بيك وتوكل ورحية لكن سوى ضرر يا شخصية ضيطبع لما دام دحياتهين حبضوا وقبل كرتان maanta hadaan warbixin kooban idinka siiyo wasaaraddu muddo waxay waday siyaasadda isbedelka cimilada ujeedadu ugu weyn ay tahay dhibaatooyinka ay nagu soo noqonayso in qorshe u yeelan lahayd siyaasaddaasi golaha wasiiradii taala waxaan rajaynaynaa in dhawaan la ansixin doono barnaamijka siyaasadda nuxurka ujeedooyinka ugu waaweyn wax weyn sidii heer qaran iyo heer degmaba qorshe wada socdo looga yeelan lahaa dhibaatooyinka isbedelka cimilada waxay faham weyn arrintan dhiganaysaa idinka siinaysan bal dhibaatooyinka in ugu xeeran iyo adduunyada iyo siday muhiimad u tahay oo adduunku xaafad buu noqday inaad faham guud ka yeelataan marka waxaan idinku dadaaranaysaa maalintii horena idinku arabka ku adkeeyay inaad dugataan oo aydan isooranun waa 10 yaro kooban laakiin isku daydaan bifaham fog inaad u yeelataan waxaan la sharxayaa wax maaha New York iyo Paris yaala waa wax wasaaradda wadada horteena martay iyo dooxeena yaala mashaakilka laga sheekeynaya marka inaad aad maskaxda u furtaan baan idinku buurinayaa